وسيرك دينتي وقفت جمهورية الصومالي لأن محمد حاجة علمي يوسيرك عدالة سليمان ورسمه قولي أي مقالة عينة حرنتو قبل كسرار كغيب قلي ترتني سنبريه بقران كريم كأهو أرضي ذو حكب راتا مدرسة ذاها كلا دوانة قبل كسرار أي وسي قليين أرضي ذا كلا دوانة كغيب قادن لهايد قران كريم كبشر رمضان كغب سومي دونا مقالة عينة حرنتو قبل كسرار ترتن كانوا لقو قبطي مسجد كإمام شافعي أي وحا قهرين بهالكاسي كهالي سدوها دينتي وقفتي قبل كسرار عبد الرحمن علي إبراهيم شيخ محمد شرد خري وآه شيخ البلد كقبل كسرارة وحين فافاه المسؤولين تكسيين ترتن كان المسابقة قرآن كريم كآه إيه أرددك كلا الدواني كغيب غادة نساء نيرا واربحين وكوبان وهدان هلكن كمحي ماركتي مقالة عينة قبل كسرار وحان ماركتي ماركتي سوتاقني إنا نسنت كان كقبانو ترتك قرآن كريم كآه بشر رمضان بركيسان فوضى النجوى هايسا يدو وترتن كوفينا ان بشر دحدى لغبته هدنا وحنوس امهواي اردو هكاكالي مدن مغادى جدى ما هي مغالي كالي مغالى كوهارا ايكاي مدن يرير نوو بدين تبنى رمضان مركي نغطه وحنو ان ماركتي دمالي وحكرونان اما يسومي كروايان اودت بانوس او مريني iyo waqtiga deeska maarayta rabadaanta aanu dadka awood badan lahayn halkan waxaanu ku harug u qabanay arday 18 oo aan ugu tala galay oo 3 jisa oo aan ugu tala galay inay ka qayb galaan tartanka sare ee madaxtooyada iyo dahabshiil ay ka qayb galaan heer qaran ah ardayda maaragtay lix arday ayaa ka soo baxay tartanka hore lix baan ka soo baxay saddexna waxaan u diray dahabshiil tartanka lagu qabanayo kooda bisha saddexna waa aragtay waxaan u qoondeynay oo yanaay qabanayaan ka madaxweynaha waxaan ugu qabanay tartanka labaad kan waa kii gobolka ahaa maaha caynaba gudaheeda waxa ka soo qayb galay oo ugu badan baa waridaad ulasan wadaamago halkan tasfiya lagu bilaabay hore tasfiyadaasi waxay ahayd in ardayda la kala yara hufo la shaandheeyo in yaro xula la soo saaro shaandhadii hore waxa ka soo baxay dhowr iyo lixdan arday dhowr iyo lixdankaasi waxay u kala qaybsanaayeen ardayda 30 shan baa ka soo baxay ardayda 20 waxa ka soo baxay 12 waa xafladda kor lagu qaadayo quraanka ee loo qabtay gobolka Saraar waa arrin wanaagsan oo xaflada qaaliya oo kor loogu qaadayo kitaabka Ilaahay in kor loogu qaado oo ardayda dhirigelin loo sameeyo arday dhowr iyo lixdan shan iyo lixdan ugu yaraana ayaa noo timi oo sidaa uu sheegay sheekhu waridaad wadaamago labada degmo iyo tuulooyinka hoos yimaado ay ka mid tahay ulasan ayay ka soconayaan ayna ba qaar ba ka socda isreebre hadda ka hor ba ka dhacay gobolka sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta maxamed xaaj aadan cilmi wasiirka wasaaradda cadaaladda Suleyman Warsame Guuleed iyo barasaabka gobolka Saraar maxamed Cismaan Xaaj Axmed ayaa ardayda kala duwan ee ka qayb qaadanaysa tartanka quraanka kariimka u rajeeyay inay ku guuleystaan tartankaasi waxayna si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda iyo fadliga ay leedahay ku dadaalista barashada quraanka kariimka iyo xifdigiisa waxa kale aan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo dhowr jeer sagano tartanka ku guuleystay tartanada dhowra ee degmada Waridaad kulli hadeer wadaamago iyo wadaamagoona u aatan de aynu hadeer maqlayno ardada de halkan ka soo baxday labadaba degmada aad baan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan walibaana waxa si gaar ah isi farax gelisay gobol waliba ama magaalo waliba si buu soo abaabulay in maanta caynaba magaalooyinkii hoos imanayay tartan loo qabto waxaan islay waa tallaabo aad iyo aad loogu baahnaa insha Allahu ta'ala quraankii waa loo soo jeestay sharafteena ku jirta ilaahi waxa uu leeyahay wa innahu la dhikrun laka wa liqawmik quraanku sharafi buu kuu yahay nabi maxamedow iyo qoomkaaga ninka dhalinyarada quraanka xifdiya waalidkii iyo macallinkiis iyo cid kastoo xidhiidh la leh isaga maahay dhammaantood sharaf iyo cizi baa ilaahay ku siinaya ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa oo u mahadcelinayaa
معلمين تكهول قرارنا ما بدك موينك يو قبل كبا كوا صوت عفر بدن يقيم فر بدن قليه أرضيها إن خاصة ده علماء وحكم ديهن تيرحات كدينتا أما معلمين القرآن وحكم ديهن ماله هو في عفية عن إدي لقصوا أساسه دينتا يو القرآن كا يو تربية أرضيها مرلاباتك وحنوم هالعلن يا إمام كمسجد كا محمد شريع أرنتو يسوقنا deesi u fiican oo hufan uga howlgala markasta gobolka dhirri galiya macallimiinta iyo ardayda una taagan sidoo uga shaqeyn lahaa waqti kasta oo ku dadaala dii qaaliga ah ay runtii galiyaan oo ardayda tacabka la soo galiyo la soo ururiyo la isugu keeno een halkan masajidkan uu sheekh maxamed ka yahay een imaamka een runtii ilaahay waxaanu ka baryaan ilaahay miisaanka xasanad kale ugu daro تعب بدن بجليان وقت بدن بجليان جهد بدن بجليان لأن يرى يرى رونت لغة سوكر أو رونا يو دجموين كا وانقدر دريم كريا مزولة دا رونت عائلة ده هاي إلى يوم حنوك بريان الله مسانت كحسنات كقدره إن هذه آد بنو ما هاد علنا إن علماء مساج تكرن يشوجنو علماء مدارس تا علماء محكمين تا هكيمي برعو كيمي انتو بوا دذال اسكو مدوية انتو بوا حوية كتاب كي الله يكر لو قادوية بشي بركة سنوية نكسوس عطا سيدا درادد سيدي وشيخ حسن اي شاقين ان وان دبلو حساب تمو الحمد لله رب العالم الله يد بركة يو علمتنا الله ينو بركة يو انت دبكا الله سيشد ايو او كورسو كع ايو بركة دي ايا شوكتا الحمد لله رب العالمين arkayna isugu nimo ah kitaabka Ilaahay iyo quraanqadkiisa dadka halkan fadhiyo ahlul quraanki ah khayrkii oo dhan oo la isugu dareeb ay isugu nimo Ilaahay baa mahadaas kale waxaan kala mahad celinaya dhammaan mas'uuliyiinta maalkoodana ku bixiyay maamulay ee agaasimayna waan mahad celinaya wanaagiyo qurux iyo khayrna kitaabka ilaahay dadkiisa lagu sheega haddii nabigeenu uu calayhi salaatu wa salaam khayrukum man ta'allama alquraana wa 'allama intina wax baraysay intina wax baranaysa hadaa ahaataan kuwii ugu khayrka badan ummadan yaani darajadii ugu sareysay ahayn ilaahay subhanahu wa ta'ala ha inaga dhigo kuwaas meel wanaagsan ba marinaysan ayna bana caasimadana waxaanu leenahay kor isu soo qaada sanadka dambe waa inaad ku tala gashaan inaad waxa weeyaan ka qayb gashaan een tartamada waaweyn ka madaxweynaha waa inaad ka qayb gashaan ka waxa weeyaan een dahabshir waa inaad ka qayb gashaan alhuda iyo kuwa kale waa inaad ka qayb gashaan sidaas insha Allah balanteenu ay tahay anagu sanadkan Ilaahay fadligi waxaanu suurta gashay inaad si heer qarana uga qayb gashaan tartanka madaxweynaha insha Allah sanadka dambe waxaanu rajaynaynaa in tiro badan oo waxa weeyaan dewaafihi ay ka soo qayb gasho jaamac boodacade warbaahinta qaranka Soomaaliland aynaba